شخصلمان سعيد علي أوها قدومي هي حسبجا وطني قبل كساحل إن مدة إسلام كان حكومته كل دنبية كل مية كصمدها أيام أنت حفلة وقوق بته هوتيل كيس دايما نبغال ده بربرة وحوكو شعري إنه جودهان سياسة كان نص دون إن مدة إسلام كان ومدح بنان دون جناسية دي سجارك كان نص شدة سياسة شخو شعري أيام عنه دوح نقنية إنه كبر هي حسبجا وطني وكمتك ها إسلام كان أوها قدومي هي حسبجا قبل كساحل runtii waxa la dareesay bariyahan baan muddo dheer baan siyaasadda ku jiray 10 sano ah 10 ka sanadood way aad baa u dheereeyo aad baa ayay u dheertay marka aniga laftaydu aan waxaan naftayda ku qanciyay aan isla qaateen aan imka iska yar nasto oo customer iskaaga laftoodi bay maadaama garacsi ballaaran aan leeyahay imba kana anigu naftayda horumarinayo ku jiro horumaray xagga naftayda iyo xagga aqoontayda baan ku jiro ana naftayda ku qanciyay aniga laftaydu ina siyaasad inaana wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba marka taasina runtii waa go'aankayga intii aan siyaasada ku jiray 10 sano aan ku jiray maran xil hayay maran xil hayay qaar waan xiray qaar wax kale aan ku sameeynay qolaba dhinacbay kullay dir nooga cabta qaar hadal bay ka cawdaan iyaga halkii waxan ka raali gelinaya wixii kullay siyaasad wax nagu dhaxmareen oo dhan waxaan la yaafi xaqiiqana caafi siyaasaha waxa ka tiin xaqiiqana waxan ka rajaynay inaynu iscaafino hadalladeedu u dambeeyna madaxweynahaannu isu marinay miidiyaha isagana madaxweynaha runtiisii waxaan leeyahay maadaama beejka hore xiray isagana waxaan leeyahay saab xalaakum taas ku jira aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dawladdiisa iyo xukuumadda wada shaqayn ballaaran baan runtii naga dhaxaysa sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wax badan aan anigu la qaban doonaa insha Allah hadal ka dhigo mayorka magaalada iyo gudoomiyaha gobolka iyo shaqo ballaaran ba kullayde naga dhaxayso degmahaana anigu maadaama aan siyaasadii ka tageyna iska oday meelahan fadhiyo baan ahaan doonaa hadal ka dhigo oo meelihiisan si ay Yuusuf Cali Nuur oo kale ayuun baan iska ahaan doonaa haddii la ka dhigo marka iyagana waxaan rajaynayaa haddii la ka dhigo wada shaqaynta weyn iyo xiriir fiican inuu naga dhaxeeyo waanan u mahadnaqayaa runtii ragga magaalada anigoo xisbi mucaarada ahaa ragga magaalada ka maayarka iyo bara saabka ahaa kudi dadaal badan oo wax qabad bay runtii sameeyeen geesta kale Sultan Cali Saleeban iyo garyaqaan Maxamuud Cali Saleeban Talaabo oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa go'aanka uu sheekhu qaatay ku hanbaliyay isla markaana uga mahadnaqay qada sharafta maanta uu sameeyay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa qadadan inagu sharfay milkiilaha dheeman waxaan aad iyo aad baad u mahadsantahay waanu kaa gudoonay casuumadaadan waxa kale oo aanu kugu mahadcelinaynaa mar hadii aad siyaasadii ka fadhiisatay saad ugu madax bannaanaato hawlahaaga ganacsi taana waa kugu soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay waayo laba hawlood oo aan isqabanayn weeye oo aad u yeen adag waa kii oran jireen laba ginib u jeeb isugu geeyo kalo ama siyaasadu waa inuu qofku ugu go'o ama ganacsiga iyada qudheeda siyaasadu baahan oo business management u baahan ganacsigo oo hawl adaga marka ganacsigaagana maadaama aanu ahayn customer-ka meesha ku xidhnaa mar haddaad u soo farabaxday waxaa laga dareemayaa intaas siyaasadda gashay hoos u dhac badan oo ku yimi xagga hudheelka iyo xagga kaalinta iyo xagga dhammaan ganacsiyadaadan oo socdo oo kale dadka macmeesha ku xidhanay ay kulli ay dareemayeen marka hore aan soo dhaweynaynaa mowqifka u qaatay Sheikh Suleiman Saciid Cali oo ah mulkiilaha Diamond Hotel iyo ganacsiga farabadan oo kale oo dalka ka jira ee uu ku go'aansaday in uu kaga baxo arrimaha siyaasadda hadduu arinta safarro badan kadib Sheikh uu arinta go'aansaday aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa qoladan saxaafadda ku celcelinaysa miyaad ka baxday xisbigii wadani miyaad ka baxday ulushigu joogo ka hadli doona hadana qaynuhu ku xidhaada waxa imbalaayra ama waxa xadfan baa la yiraahdaa marka arrin leeyahay arrintaas halkaas ay ku dhac jirtaa iyadoo aan la kala leerifay garin la cadeynin ama
sida loo waadixin bay halka ku jirtaa markuu leeyahay waxaan ka tagay siyaasadii baan ka baxay oo faraha ka qaaday inuu wadani ahaaday inuu gudoomiye ahaado oo day siyaasadda ka mid ahaayeen marka waxa weeyaan warkaasi wacdi aan filaya halkan maanta munaasabadan uu noo qabtay milkiilaha dheeman kagana baxay saxaafadii siyaasadeed waanu ku hambalyeynaynaa qado sharafta aad noo samaysayna ilaahay jisaayigeeda ha ku siiyo ganacsiga aad isugu lagu duwatayna ilaahay ha kuu barakeeyaanu leenahay ilaahay ha kuu barakeeyo Sheekh Salamaan Saciid Cali ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu dib u habeyn ballaaran ku samayn doono xaruntiisa Diamond Business Center ee magaalada Berbera isagoona halkaas ugu sameeyay macsuumaad ballaaran macmiisha ku xidhan meheradihiisaasi Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera